kulan loogu hadlayay horumarinta iyo dhismaha garoonka ciyaaraha ee magaalada Kalkacyo isla markaana ay ka qayb galeen baaxadda isboortiga gobolka Mudug ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug Mudug. Kulanka ayaa sidoo kale inta uu socday waxaa ka qayb galay xildhibaano horay ugu tirsanaa baarlamaanka Galmudug si ay u bogaadiyaan baaxadda isboortiga deegaanada maamulkaasi Galmudug. Qaar ka mid ah dhalinyaradii ka qayb galay kulanka ayaa xildhibaanada ka qayb galay waxa ay ka dalbadeen in si degdeg ah loogu dhiso garoonka ciyaaraha Galgacyo. Qadiisa waxa weeye horay ayaan rabnaa inaan inta taal uga bilowno, inta kalena waxaan rabaa inta lacag taa ku socoto in laga daba keeno oo sida garoomada asaga la midka ahaa in uu ka daba tago ayaa loo baahan yahay. Waxaan rabaa rag badan oo waxa joogo baaxadda isboortiga waqti badan soo geliyay meeshaan oo mas-uuliyiina oo intaas u soo dhabar adeegay iyagoo wax dhaqaale ku qaadanayn. Arrimaha amniga iska og yahay, ba dadka dhiirigelintu yartahay, dadku isboortigaas u jajabneen ayaa waqti badan la soo geliyey. Aad iyo aad ayaan u mahadcelinayaa talooyinka xildhibaanku noo soo jeediyey. Wax badan oo inaga anfici doonaan. Anigu waxaan ka mid ahay guddiga dhismaha garoonka kubadda cagta Cabdullaahi Ciise. Guddigu wuxuu u taagan yahay inuu dhismaha garoonkan uu dhammaystiro maadaama caqabado badan ay soo wajaheen. Haddana hawsha hadda dhammaystiro ayay maraysaa. Dhaqaalihii hore garoonka la siiyeyna gacan ammaan ay ku jiraan. Waxaan rajeynayaa inaad u leedahay xiriirka inaad hawshaas oo kale aad ka caawin doonto inshaa Allahu Tacaala. Waan rajeynayaa inaad garab istaagi doontid xildhibaane. Waxaana tahay xildhibaanka ugu horreeyey oo maanta isku xilqaamay inuu maadaama ay qabto shaqadan sportis oo wax wares sameeya. Aad baan kaaga mahadcelinayaa sida quruxda badan oo dadka afkaartiisa u dhibinaysid. Xildhibaan Shaacir Sheego oo ka mid ah xildhibaanadii kulanka ka qayb galay ayaa sheegay in wax badan ay ka caabin doonaan kooxaha ka dhisan gobolka Mudug. Waxa uuna dhanka kale sheegay in la xoojiyo nabadda deegaanada gobolka Mudug. Sportiga kusan ku koobnaan intiinaan sportiga hoosa loo daadijiyo, iskuullada ha la geeyo, salaxyaha laga bilaabo. Waxaa jira iskuullo badan oo haysta space bain ee laga dhisi karo salaxyo ay ardaydu yaralka ku ciyaari kartaan. Sportigu wuxuu ku fiican yahay tacliinta iyo in la isku dhex wado sportiga. Waa ku fiican yahay sportiga annagu hore noo soo dilay dad aan waxbaran oo badan oo sportiga Soomaaliya ku biiray, hormood ka ahay, guul waa ka keeni weyn. Xaqiiqatan waxaan ku talinayaa baalkan ha loo celiyo dhalinyarada waxbaratay, iskuullada ha laga dhiso, hoos aan ka soo dhisno, tacliintii aan ku wadna ciyaarihii wuxuu gaarayaa mentali fiican iyo horumar iyo progress uu gaarayaa. Sahrawadan warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso. Kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.